xilli lagu guda jiro tobankii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaasina magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin boqolaal qoysas danyar ah oo aanan awoodin helitaanka afurka ayaa hay'adda Khalifa bin Sayed Al Nahyan Foundation oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa madaxda Jubbaland waxa ay magaalada Kismaayo ka bilowday mashruuc lagu afurinayo inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan ku dhawaad 200 oo qof oo kamid ah dadka danyarta ah ee aanan awoodin iibsashada cunooyinka afurka sida uu warbaahinta u xaqiijiyay Xasan Maxamuud Qorane oo kamid ah dadkii soo qaban qaabiya afurinta waxaana hadalka si raacsaday gudoomiyaha golaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose Axmed Taqal waxaana ay sheegeen waxaan maanta meesha daafurayna mashruuca afurinta dadka sooman oo ka dhacaya magaalada Kismaayo waxaa mashruucan soo qabanqaabiyay ama noogu deeqay ama dadka afurinaya mu'assasad Sheekh Khalifa bin Zayed al-A'mal al-Insaniya oo ah mu'assaso dadka u gargaarta oo musaacadaadka iyo kaalmaha bini'aadanka ka shaqeysa oo ka jirta wadanka walaalahan ee Imaaraadka si aad aragtaan waxaa dad la afurinaya maanta 200 oo qof dad gaaraya maanta laga bilaabo ilaa inta Ramadaan ka dhamaanayo way soconaysaa dadka maanta meesha ka afuraya oo dadka masaakiinta ah oo dadka tabarta yara oo dadkii aan heli karin waxay ku afuraan oo Ramadaanka dib aad iyo aad u badan afur ku hayay aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa walaalahanaga Imaaraadka noo keenay afurkan ee dadkanaga masaakiinta ah garab istaagay ee dadkanaga masaakiinta siiyay raashinka biyaha iyo cuntadii ay si ay u cibaadaystaan oo bisha Ramadaan ay si fiican ugu gutaan waxaa kaloo u mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya samata bixinta ummadda Soomaaliyeed sidii ummadda Soomaaliyeed loo gargaari lahaa dadku waxay ka soo baxeen abaaro haddana waxay galeen daadad iyo roob dhibkuna mar walba oo daad iyo roob dhaco si badanaya marka waan u mahad celinaa walaalaheen oo sidaad u jeedaan ilaa iyo 300 oo qof lagu afurin loogu sameynayo mashruuca oo ay fududeynayaan Imaaraadka Khalif al-Nazar runtii aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan dadka walaalahooda danta yar ee heli karin afuraadka in ay afur u sameeyaan runtii aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ka dhalinyaro ahaan kaalin weyn ayaan ka qaadanay dadkan meesha fadhiya warkeedaan oo aad u tabar daran dadkii keena ayaan nahay saadaradeed waxaan ka soo xulnay dhammaan magaalada Kismaayo xaafadaheeda noocyada kala duwan IDPs iyo intaba qaar kamid ah dadkii ka faa'iideystay afurinta oo dareenkooda ka hadlayo ayaa sheegay walaalaheen muslimiinta carabta ah oo ugu talagashay dadka danyarta inay afuriyaan 10 casho oo ka hartay sooka way maahisiin qeer Allah ku siiyo oo maxad ilinaaya dadka afurka siiyeen lamalaan bish lamalaan ugu jiro waan ku faraxsanahay in maanta halkan ku afurno bish lamalaan waxaan si aad u soo dhaweynaynaa walaalaheena oo afurka noo sameeyeen iyo maamulka Jubbaland ayaan ka mahad celinaynaa waxaan haddana u ducaysanaynaa inuu ziyaadaha Ilaahay siiyo waa ku mahadsantahay hay'adda Al-Khaliif maqrabkana afurisa waa ku mahadsantahay mahadan uga haynaa anagoo dadka danyarta ah oo qaxooto ku jirno khayr Allah siiyo barnaamijkan lagu afurinayo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo beegmaya xilli lagu guda jiro tobankii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaasina ay magaalada ku sugan yihiin boqolaal qoysas danyar ah oo aan awoodin afurka kuwaas oo u baahan in laga caawiyo dhinaca cunooyinka afurka Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga Somali Cable magaalada Kismaayo.